madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Farole iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay booqdeen Buundo la sheegay in khasaare xoog leh uu ka soo gaaray roob dhowaanahan ka dhacay deegaanada Puntland. Buundadaasi oo iyadu ku taalla waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Wariyeena Axmed Cawil ayaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray. Roobka nihigaanka ee dhulka Puntland ka dhacay waxay waxyeelo u geysteen dadka iyo waliba duunyada. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in ay tiro ka badan 100 qof ay ku geeriyoodeen, xoolo aad u fara badanna ay ku dhinteen. Weli war rasmi ah lagama heli karo meelaha roobabkan sida xoogga badan ay uga da'een. Waxay kaloo ay roobabkan ay waxyeelada ay u geysteen waddada isku xirta Boosaaso iyo waliba Gaalkacyo, waxaana gooday Buundo ku taalla tuulada Sunajiif oo hoostimaada magaalada Tangaro oo caasimadda Puntland. Madaxweyne Farole ayaa maanta tuuladaasi booqday, waxaana Buundada uu ku arkay in ay aad ay u kala go'an tahay, iyadoona Buundadan qiyaas ahaan ay go'an tahay 200 oo mitir. Laamiga marka aad fiirisid dhinacna loogama degi karo oo biyuhu waxa ay marayaan laamiga dushiisa oo dhinacyada ayay uga degayaan. Madaxweyne Farole arrintaasi waxa uu ku tilmaamay in ay tahay arrin naxdin leh, isla markaasna waxa uu ka codsaday bulshada wax haysataa in ay gargaar rasmi ah ay la soo gaadho dhulka Puntland. Farole waxa kale uu tilmaamay in ciidamada Puntland ee gargaarka fidinaya ilaa haatan ay si rasmi ah goobihii loogu talagalay ay soo gaarin. Halkan aan taagannahay waxa weeye tuulada Sunajiif oo dooxada Nugaaleed bartankeeda ku taal 60 kilomitir waqooyi bari ka xigta magaalada Garowe. Halkan waxay ahayd waddadii weyneyd oo isku xiraysay gobollada Nugaal iyo Mudug iyo gobollada dhexe, aduu wixii uun koonfur ka xiga Garowe iyo wixii koonfur ka xiga iyo wixii waqooyi ka xiga isku xiraysay magaalada Boosaaso ugu muhiimsan tahay. Inna waa mood oo ay burbursan tahay oo in la dumiyey u baahan tahay labada dhinacba. Intaasna waxaa ka dilaacay webi, waxaana jabiyey biyaha xawligoodii. Intii aan soo maray meeshii biyo ka baxayaanba waa arkaysa quwada ay kaga baxayaan. Biyahan waa biyihii Nugaaleed oo dhan oo duuban oo roobabkii da'ay 3 bilood u dambeysay xooggoodii hadda kusoo dhaceen. Waa kala xiran yahay waddanku, waa kala go'an yahay, waa awood ka badan hadda habarta Puntland. Inkastoo Boosaaso iyadana meesha iridda laga galo biyihii sanadkii dhoweyd guga ay jabiyeen 6 meelood oo biriji ahaa ay jabiyeen, annaguna aanu muddo nagu qaatay inaanu samayno biriji ka samaynay, tan ma sugi kardho wax badan in ay waddanku kala go'naado. Waxay u baahan tahay degdeg in wax looga qabto. Cid kasta oo caawinta dalkan wixii ay ka geysan karto waan uga baahannahay. Annaguna kolley wixii aanu tabartayaa waa bilaabaynaa inaanu meesha wax ka qabanno. Dhanka kale, waxaa isna goobta ku sugnaa taliyaha ciidamada waddooyinka ee Puntland, waxaa iga waramay waddada go'an 150 mitir qiyaastii oo maqan iyo 50 mitir oo aan qiyaasayno inay ku daranto. Dhammaan gaadiidka Puntland mara waxaan u cadaynaa waddadaas inay go'an tahay, ilaa amar dambena aan la mari karin, cid walibana ay isku tashato ku dhammaan Mudug, Nugaal, Karkaar, Bari, Sanaag, Sool, waxaan u cadaynaa waddadaas inay go'an tahay, wax gaadiid oo xamuul ahayn ayaan marayn. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa ka soconaya abaabul xoogan, taasi oo la doonayo in dadka reer Puntland wax loogu aruuriyo ee roobabku waxyeelada xoogan ay soo gaarsiiyeen. Axmed Cawil, Jaamac Kalsan TV, Garowe.